بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. سورة ضاها. سورة ليراه سورة ضاها وحكمتها سورة ضاها مكية كسو دقي نبينا صلى الله وسلم وبارك عليه حلق الدين يدعو ذا كفافنا مقالة مكة المكرمة أصاليبتي هي أهدافتي أي كهذه الجرين سورة ضاها مكية أهدافتها سوكلة هي أصاليبتها سوكلة أي سورة ضاها أي كهذه الدونتا قضايات كتوحيد كإيمان كفسالة قصص الأنبياء والرسل بعثك إيا النشورك أرمها سورة ضاها أي كهذه الجرين مكية هي سورة ضاها أي كهذه الدونتا waxa suuradu qaybaheeda ugu horeysa ay uga hadli doontaa qissatu nabi ilaahi muusa alayhi salaatu wasalaam iyo fir'aawn qissadii dhexmartay waxay kale ka hadli doontaa qissatu nabi ilaahi aadam alayhi salaatu wasalaam wa ibliis waxa kale suuradu ay ka hadli doontaa caadamatullaahi subhaanahu wa ta'aala si qofka muuminka ah qalbigiisa suuradu ay ugu beerto إلهي وينكيسا يا جلالة يا عظمة إلهي سبحانه وتعالى وهكذا سورة ويكهد لدونتا آيات فربضان كوني وقفك مركو فيريوه ونكو فيريوه إل ولتا إيمان إيمان كذو وكوكب عايو فإذا كوني غانا ويكهد لدونتا سورة دو. بسم الله الرحمن الرحيم طه إلها قرنا يقول جيدة لقليه الله أعلم بمراده على رأي الجمهور جمهور المفسرين وحيليهن إلها يقانه إرقى طه وحلو لجيدة مفسرين تقارن وحيليهن طه واسم من أسماء رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه ومقع كمدة مقع يدي نبي صلى الله وسلم وبارك عليه ووحي الدليشن عن المفسرين تاسي خداب على لحيرية وحاسوس على جملة مركاسي يعني خداب وقدم بيه وما أنزلنا عليك داس عليك داس أرجاس خداب كاه أيوه كل عين نبي جن عليه الصلاة والسلام مركو حليه وحمنا سبك الحساء مجيء النبي صلى الله وسلم وبارك عليه اللي رجده ضاها إياه خداب كعليك واللي رجده نبي صلى الله وسلم وبارك عليه ما أنزلنا سوما أن ندجن عليك أديك الدش هذا النبي الله محمد صلى الله وسلم مبارك عليه القرآن قرآنك الدش هذا كما أن سودجن لتشقى أي لتتعب إن كل بتوت قرآنك أو لباتوين أي كاس وجاران هدف كاس يقول جدلا قرآنك وما أن سودجن إلا لكن أنزلناه قرآنك وأن سودجني تذكرة لأجل تذكرة وانين درتيدان قرآن كأسو دجيني لمن روحنا لوانين أيوه روحا سو يخشى إلهي كعب سناي أهدافة قرآن كالوسو دجيه ورجدوين كالوسو دجيه وإن قرآن كاللغو وانقاته وفك إلهي كبقينا قرآن كأفو وانقاته ساسا قرآن كأسو دجيني لكن القرآن كوجمسه الدجين أي إله إلهي سبحانه وتعالى نبي الله محمد صلى الله وسلم وبارك عليه لتشقى بمعنى لأجل الشقاء والتعب بالقرآن إن يعني لباتوين يرفاد قرآن كان واتكلك لنته هدف كلوسه الدجين سدى سماه مركم حاله لجدا لتشقى يعني نفي جن أقول لي هاي وحال الديني هدف كقرآن كونه سنهين لأجل شقاء وتعب رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه قرآن كم آهين أساس لهم سود الجن دوره وحيكوف سيران علماء أقوال قول كوجه الرأي علماء لا يبديه وحوي يعني دباتنا للي هاي قرآن كونه دباتك هو كرديه لهم سود الجن وحال لجدا نبي جن وحيسو كلفه أي صلى الله وسلم وبارك عليه مركو أركي قرآن ك sida uu ahad laayo iyo cabsida ilaahay oo laga doonaayo taqwada ibaadooyin farabadan oo nabigu uusan xamili karin sallallahu alayhi wa sallam baraka alayhi
ay u badan tahay qiyaamul leylka iyo sujeedka iyo salaadii oo loo taagan yahay, taasuu nabigu aad nabigii u dhibi jiray oo naftiisa ugu dhibi jiray rasuulka sallallahu salam mubaraka caleyh. Markaasaa la leeyahay iska fududee, yacni in qur-aankan dhibta caalimtiisa iyo towjiihaadkiisu ay dhib kugu noqdaan looma soo dejin qur-aanka, taasi macnahu. Macnaha kale waxa weeye qur-aanka laguma soo dejin inaad ku dhibtooto oo yacni ulajeedada waxa weeye markaa nabigeena sallallahu salam mubaraka caleyhi markii qur-aanka uu ku dul akhriyo gaalada oo gaaladu qur-aanka ay ka hor yimaadaan oo ay rumayn waayaan ayaa waxaa qaban jirtay murugo zaa'ida, murugo zaa'idaha nabiga qaban jirtay sallallahu salam mubaraka caleyh. Maxaa yeelay nabiga agtiisa waxaa ka weynayd qof ummaddiisa ka mida ee xaqii toos uga hor timid oo sidaas naar ku gashay, taasaa nabiga aad agtiisa uga weyneyd sallallahu salam mubaraka caleyh. Marka taasaa loola jeedaa litashqa, yacni waxbaha murugoon oo murugtan ziyaadada ah iyo walwalkan ziyaadada ah ee kaa haya dadkii qur-aanka tacaaliimtiisii iyo towjiihaadkiisii qaadan waayey murugtaa iska fududee way. Mar haddaad xaqii gaarsiisay iyaga unbaa naftooda dhibaya hadday qaadan waayeen qur-aanka hidaayadiisii, taasina macno kale wey. Oo markaa waxay noqon falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa, waxaad mudan tahay naftaadaba inaad disho murug aad u disho dadku haddaysan qur-aankan rumaynin. Maa anzalnaa sooma aanan dejin calayka dushaada alqur'aana qur'aanka litashqaa ay litatcaba, inaad dhibtooto ood ku rafaado qur-aanka kuguma aanaan soo dejin. Ilaa laakiin tadkiratanaan usoo dejinay, nazalnaahu tadkira litadkira, waana dartiidaan usoo dejinay qur-aanka liman ruuxna la waaninayo ruuxaasoo yaqshaa ilaahay ka cabsanaayo. Qur-aanka ruuxii ilaahay ka cabsanaaya in lagu waaniyo oo lagu wacyigeliyo ayaan qur-aanka usoo dejinay, tanziilan dejin ayaan qur-aanka soo dejinay. Nuzila qur-aanka waa la soo dejiyey tanziilan, soo dejin ayaa la soo dejiyey. Soo dejintaasoo miman alla xaggiisa ka ahaatay, allahaasoo khalaqa abuuray al-arda waasamaawaati, ardada iyo samaawaadka abuuray, samaawaadkaasoo al-culaa ee sarsareeya, allihii cirkan iyo samaawaadkaa sarreeya abuuray, allahaasaa qur-aanka soo dejiyey. Marka allahaas naxariista badan qur-aan uu soo dejiyey, hadafka uu u soo dejiyey suurtagalba ma aha inuu noqdo inuu nabigu ku dhiftoodo sallallahu salam mubaraka caleyh. Ilaa allaha raxiimka ah cirkan iyo dhulkan baaxadda weyn abuuray ayaa qur-aankan soo dejiyey. Ar-Raxmaanu, allaha raxmaanka ah ee naxariista ballaaran bixiya, calal carshi istawaa, istawaa ilaahay wuu ka sara maray calal carsh, carshiga dushiisa ayuu ilaahay ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Istiwaan yaliiqu bijalaalihi, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in carshiga ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sarreeyo. Sarreyntaas marka waxaa wanaagsan inta qur-aanku uu ku dhawaaqay inuu qofku ku gaabsado biduunu ziyaada walaa naqs, isagoona waxba ka nusqaamin qur-aanka macaanidiisii, alfaad iyo macaani jeebkiisana uusan qur-aankii ku kordhin uusan ku ziyaadin, sidaasaa wanaagsan. Maxaa yeelay dad badan oo khilaafay hadyigii qur-aanka ayaa markay aayaddan ku lumeen oo macno khaldan ka fahmeen oo waxay ku ziyaadsadeen alfaad jeebkooda ah. Markaasi markii la yiraaho Ar-Raxmaanu cala al-carshi istawa, waxay ku leeyihiin makaana loola jeedaa inuu ilaahay boos degan yahay oo booskiisuna uu ku yaallo carshiga dushiisa. Taasi waxay noqon markaa in ilaahay iyo makhluuqaadkiisii laysku shabahay oo makhluuqaadkii ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatka qaybo ka mid ah la dhahayo waa isaga miday noqdeen, waa mustaxiil. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan dariiqa salafka oo sifaatka ilaahay uu u maray Ar-Raxmaanu cala al-carshi istawa, ilaahay carshiga ayuu ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaali, sidaa qofkii inuu ku gaabsado. Laakiin makaanan sugi iyo jihan sugi iyo bidaatiyan leeyahay iyo waxaasoo dhan waxa weeye waa waxyaalo
يعني ضدن باء قلال كاختراعين ونصوص تكو الزيادية وأنكم إذا هين جدك نبي صلى الله وسلم مبارك عليه له إله يحو إسكالي هاي ما أي الذي شيقي ما شيقي أي إليه شيقا سوى في السماوات السماوات ككل حسوغا وما شيقي مخلوقات كين إله إسكالي شيقا سوى في الأرض لول ككل حسوغا وما شيقين إله إسكا إسكالي شيقا سوى بينهما السماوات كي أرضضا قل حايا وما شيقين إله إسكا إسكالي شيقا سوى تحت الثراء عرضا كهوسية وعرضا كهوسية هذا أنت أسو إلهي أود لي هاي بالله وها عرك كل حجرة أو مخلوقات عجائبت كل حجرة إلهي ملكي سي كجرة وها أرضضا كل حجرة عجائبتي ملكوتك إلهي سبحانه وتعالى كمدة إلهي إسكالة عرك يدولك وها أود لحياية هو ذا الضرور تاس مخلوقات كاسفرها بضن إلهي إسكالة تدوذا أرضا يوحي كسي هو سيا إلهي سبحانه وتعالى ملكي سي كجرة marka allah awooda ballaaran iska leh wuxuu xaq u leeyahay qof waliba inuu ka cabsado tabartiisana uu garto ilaahay subhanahu wa ta'ala tawjihaadkiisana qofku uu raaco wa inta jahar hadii aad la jahartid oo kor aad u qaadid bil qawli hadalkaaga hadaad la jahartid fa innahu ilaahi ya'lamu wuxuu ogsoon yahay as-sirra sirta ilaahi uu ogsoon yahay waxa la qabsado oo dadka laga qariyo ilaahi uu og yahay subhanahu wa ta'ala wa akhfa midka qarsoodida badan oo min sirri sirti ka si qarsoodi badan ilaahi uu ogsoon yahay subhanahu wa ta'ala ayadan ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu noogu tusaaleen alla awoodiisa qayb ka mid ah oo ilaahi subhanahu wa ta'ala inay isugu mid tahay codadka bini aadamka ay ku hadlayaan inay kor u qaadaan iyo inay hoos u dhigaan bal codadkaas iska dhaafe waxa yaani qalbigaaga ku jira iyo waxa wali qalbigaaga aan ku soo dhicin laakiin ku soo dhici doona ilaahay uu ogsoon yahay subhanahu wa ta'ala ilmiga ilaahay intuu ballaaran yahay bal xataa ilaahay wuxuu ogaa intuu san ku abuurin waxa qalbigaaga ku soo dhici doona intuu san ba ku ijaadin إفكار آذن إيمانين أي إلهي وحو أغا وحا قلبك كسو لعي دونا مركا آيادها نوحي نوحي نتو سنة آيان قلبك نكو بير آيان إلهي هيبدي سي وينكيس يأود سي علمكيس انتو لاقي هاي وإن تجهر بالقول هذا الكهداد لجهرت فإنه إلهي يعلم أكسوني هاي السر وحا سرتا أه إلهي أكسوني وصرتا سمحالو لجهدا ووحا أذيغا يعني يقف كلمة ويقف سدحات أي سنة إذن لأغين تا إلهي وأغي وأخفى وحا سرت كسي قرسودي دبضان محين قنايان ووحا عدنا أذن الشيقين قلبك أتكوه ستد وحا سرت كسي دران وكسي قرسودي دبضان ووحا قلبك كاججر وعدنا أذن الشيقين الله إلهي لا إله إله كلمة جره إلا هو إساق ماهن له إلهي وحو إسكال إلهي الأسماء ومقعيه مقعيه سوى الحسنى وناكبدا لفظا ومعنا إلهي سبحانه وتعالى وحو إسكال إلهي مقعيه آد ونواناكسا حق ألفاد دو دنا إرأي معان ككوبا معاني دو دنا مدول بمعنيه سقفك مركو اللوحو معنيه سوفيريه ومدول باوتو سنايه معنى آد بليقو آه أو حيل دير oo qofka ziyadinaya iimaankiisa ay Allah ka cabsigiisa ziyadinayo magacyadaasna wanaagsan oo Ilaahay leeyahay wa hal ataaka makuu yimid Nabiyullaah Muhammad sallallahu sallam mubaraka alayhi hadithu Musa warkii iyo sheekadii Nabiyullaah Musa alayhi salaatu wasalaam sheekadaasi makuu timid halka waxa ka bilaabanaya qisadii Nabiyullaah Musa alayhi salaatu wasalaam iyo Fir'aawn dhexmartay قصص كان انت بضن هدف كاللوسو أرورينا أو إلهي سبحانه وتعالى نبيغن أغشاكينا صلى الله وسلم وبارك عليه وحيتهاي واتسلية صبرسين أو نبيغ صلى الله وسلم وبارك عليه ما دام الإباتوين فربضن دين تفافين تيدو أكلاكول ما يو إن قصص كاس أوه الشدو نبيغ عليه الصلاة والسلام ومروا البوم مشاقة يدباتا يعن في مركز يعني لقله ريمادو نبيغ عليه الصلاة والسلام إنه قصص كان النبي عليه الصلاة والسلام وهل أيون نقضان وقلبك النبي عليه الصلاة والسلام ومر والبابا كدقه
oo uu ku deganaado way waxa looga sheekeynayo nabiga sallallahu alayhi wasallam waraka alayh. Waxa kale oo la mid ah qof walba oo diin faafinaya inuu qisaskan uu hel uu ka dhigto, oo markii diinta lagu dhibo oo diinta culfi iyo dhibaatooyin lagala hor yimaado inuu markaas soo xasuusto dadkii ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay dariiqii lagu mari jiray oo diinta markay faafin jireen dhibaatooyinkaas iyo kuwa ka badanba inay la kulmi jireen ambiyada Ilaahay. Idu waqti warkaasi ma kuu yimid, ra'aa uu arkay Nabiyullaahi Muuse naaran, dab uu arkay, wax muuqaal dabeed leh ayuu arkay, laakiin xaqiiqada nuur ah oo dab aan ahayn. Laakiin isaga mandarka iyo suuradda ay ugu muuqanayaan waa mandar dab, mandar dab ay ugu muuqanayaan. Idu waqti warkaasi ma kuu yimid, ra'aa naaran, naar dab uu arkay Nabiyullaahi Muuse, isagoo markaa habeen yacni dheelmanaya oo dhulkii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam uu deganaa ka yimid oo ka soo safray Madyan dhinaca Masar u soo socda, oo waxaa la yidhaahaa xaaskiisii uu la socdo, habeenkuna habeen mugdiyo gudcura uu yahay, waddadiina markaa yacni uu si xila yahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam jidkii Masar uu mari lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusiyey wax muuqaal yacni dabkiis leh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse li ahlihi, ahladiisii dadkii kuwii la socday waa xaaskiisii, ahalkiisii wuxuu ku yidhi umkuthuu nagaada oo halkan igu suga, maxaa yeelay innii anigu aanastu naaran dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa naartaas xaggeeda biqabasin dhimbil aan idinkaga keeno. Waxaa dhici karta dhimbil bal inaan idinkaga soo qaado, sidaas awgeed yacni halkan igu suga ayuu ahalkiisii uu ku yiri, dhimishaasi aan noo soo qaadno oo dhimisha aan wax ugu karsano, jidkana aanu ku iftiinsanno dhimbisha aan ka soo qaadanayno. Ow amase haddaanan dhimbil idinkaga soo qaadin, ajidu cala annaari dabka dushiisa aan ka helo hudan ay haadiyan ruux na hanuuniya lana annaga na hanuuniya oo fi dariiqi jidka nagu hanuuniya inaan ka helno ayaa dhici karta. Haddii xataa aanan dhimbil idinkaga soo qaadin, waxaa suurtagal ah ruux waddadiina tusa oo na hanuuniya inaan dabkaas kala kulanno. Oo hudanta waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, ama masdarka macnihiisa sidiisa waad ku macnayn kartaa iyadoo loola jeedo mubaaliqa fi lhidaaya. Aw ajidu ama inaan helo cala naari dabka dushiisa hudan hanuunin aan ka helo, hanuunin oo qofkii naftiisa waxaa lagu magacaabay xadafkii macnihii masdarka lagu magacaabay. Falammaa waqtigii ataaha uu yimid naartii dabkii uu yimid Nabiyullaahi Muuse, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, sasa loogu dhawaaqay, innii anugu ana anugu rabbuka rabbiga ayaan ahay, ee fakhlac siib nacalayka labadaada kobood siib, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi tog ayaad ku suganta, togaasoo almuqadasi ee la dahiray duwa, ee duwa ah magiciisa, togaas duwa la yidhaaho oo la dahiray oo Ilaahay agtiisa kale yacni karaamo iyo wanaag iyo sharaf, oo Ilaahay meel uu kugula hadlayo kugula munaajoodayo ah, halkaasaad ku sugan tahay sidaas awgeed sii baa la yidhi kobahaaga. Yacni Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii muuqaalkii dabka u ekaa uu meeshii tegey, muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxay lianna allaha idaa araada amran hayaa asbaabahu, Ilaahay markuu arrin doonayo asbaabtiisu marka hore soo hormariya. Marka Nabiyullaahi Muuse waxaa meesha lagu keenay isagiyo habeen gudcura ku jira, isagiyo u baahan ruux jidkii tusiya, iyo waxaa isku soo beegay wax dab camaloo loo shiday si uu meesha usoo aado. Asbaabtiyaa loo yacni loo dhigay meesha. Markii uu yimid meeshii, Ilaahay ayaa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yiri Nabiyullaahi Muusow, waxaan ahay rabbigaagii, sidaas awgeed meel barakaysan ayaad ku sugan tahay ee lagula hadlaayo risaale iyo nabinimo lagugu dhiibayo, kobahaaga siib ayaa la yidhi. Taasi marka aayaddan waxay daliil u tahay mar walbaba goobaha cibaadada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, mar walbaba
yani in kobaha yani layska siibo inay aad muhiim ay u tahay hayeelay yani goobtu bacsku wuxuu tusiyaa ihaano kobaha walidaalika qofku markuu qof ihaanaysanayo Soomaalidu aragteeno koftu ku dhuftaa oo koftu ku tuura hadii san xataa waxba xanuunjinaynin macnaha waxay ula jeedaan ihaano marka goobaha yani lagu cibaadeysanayo khayrka badan in mar walba yani kobaha yani laga durkiyo oo lala soo gelin ayay aayadan ay tusin walidaalika nabiyullaahi muusa calayhi salaatu wasalaam ilaahi wuxuu ku yiri fakhla'na calayka cilladuna waxay tahay innaka bilwaadi lmuqadasi duwa wadigaas barakaysan ayaad ku sugan tahay magaciisa duwa la yidhaaho oo ilaahi subxaanahu watacaala uu risaalo kuugu dhiibaayo waana aniguna ikhtartuka waan ku doortay fastamic dhegayso limaa ayi ladii sha'nigii arrinkii dhegayso yuuxaa lagu waxyoonaayo sha'niga bal lagu sheegi doono dhegayso yacni waa tacdiiman watafkhiiran lishani aladii yulqaa ilayhi fastamic limaa yuuxaa jumladan waxaa loo keenay weyneyn oo la weyneynayo waxa loo sheegi doono nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam maxaa yeele qofka muqadamo haddii la siiyo hordhaco la yidhaha waxa lagu sheegi doono dhegayso qofka xoogaa xawaastiisa iyo dareenkiisa o dhan uu soo diyaarina waxaasna waxay la noqonayaan bal waxa lagu sheegi doono udeeg raarici ayuu qofku leeyahay waatanaa marka wixii loo sheegayo nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam innanii anugu ana anugu anadaas waxay tawkiid u tahay yaulmutakallimka innanii yadaas innaniidaasay anadan ay waxay u tahay tawkiid innanii anugu ana anugu allaahu ilaahay ayaan ah laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa ana aniga mahane oo yacni wixii loo waxyoonaayay risaaladii loo dhiibaayay nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa laga bilaabay tawxiidkiyaa laga bilaabay iyadoo ulajeedadu ay tahay tawxiidkaas inuu gaarsiiyo ummadda uu u socdo nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam waxdaaniyada ilaahay facbudnii icaabud wa aqim isalaata salaadana oog lidikrii liajli dikrii aniga xasuusashadeyda darteed salaada u og yacni inaad salaada dhexdeeda aniga igu xasuusatid salaada waxaa loo jideeyey xigmooyinka loo jideeyey waxaa ka mid a qofku inuu rabbi ku xasuusto salaada dhexdeeda oo uu ogaado ilaahay subxaanahu watacaala inuu la hadlayo ilaahay hortiisa inuu taagan yahay ilaahay inuu subxaanahu watacaala munaajaad uu ku hayo xasuustaas weeye waxaa loo jideeyey salaada laakiin qofku markuu salaada galo haddii ashqaashiisii adduunyada ay sidii yacni qalbigiisa u buuxdo oo wax xasuusaba aysan u kordhin xikmadii salaada loo jideeyo dhan ayuu dayacay qofkaas walidaalika culimmada qaarkood sida imaamu alghazaali raximahu allahu tacaala ayaa waxay leeyihiin yacni khushuucu waa ruknun min arkaani salaa oo arkaantayba ku daraanba maadaama ilaahay uu leeyahay waaqim isalaata lidikrii yacni xikmada salaada loo jideeyey waxay tahay ilaahay in lagu xasuusto subxaanahu watacaala marka waxaan macnaynay masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi lidikri aniga lay xusideyda yacni anigaa laygu xusaa salaada dhexdeeda anigaa laygu dhexxasuusanaa salaada dhexdeeda waa masdarun mudaafun limafcuulihi waxaa kaloo bannaan masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa aqimi salaata salaada oog lidikri liajli dikrii aniga sheegiddayda darteed iyaaha salaada fii jamiici alkutub kutubtao dhan aan ku sheegay waa cibaado qadiim ah maadaama kutubta yacni rususha loo soo dhiibay oo dhan salaada lagu sheegay inay waajib tahay oo cibaado qadiimiya ay tahay sidaas darteed salaada u og laakiin waxaa loo badanyaa macnihii hore oo masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi ina saacata saacadda qiyaamaha aatiyatun mid imaanaysa oo saacaddaas yacni ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada markuu amray ka bacdi ayuu ilaahay saacaddii qiyaamaha uu sheegay maxaa yeelay cibaadadani waa sahay qaadasho looga sahay qaadanayo saacaddaas kurbooyinkeeda in looga badbaado ina saacata saacaddii aatiyatun mid imanaysa sidaas awgeed
عبادات كاسة يعني اللي قبت باري كراو مشاكل كذا هي كربوين كدحنا عيسى عبد قيامة أكاد وحن سجا أخفيها إلى القرية ساعد قيامها إلى القرية أيان سجا محا ساعد قيامها يعني لو قرن لتجزى إلا أبا المريو كل نفس نف كست بما شيء لو أبا المريو شيء قاسو تسعى نفط أي سميسته وي عمل فش وحول بقو يعني قفكو أي سميسته خير إيا شرعة سيسا عداس قيامها قوده هذا يعني لوغا أبا المريو إلهي سبحانه وتعالى حولي هاي أكاد أخفيها معاني بضل العلماء كفكران جملة حالو لجيدا وحان سيقا إلا انقريو مفسرين تقاروا حيليهين ومن باب السلبي أفعاش اللي الأفعال السلبية أي كمتهاي سيدا أعجمت الكتابة أعجمت الكتابة كتاب كي أن دبعيه كالزولي وان كالزولي سيدا سوكراو حلولي هاي أكاد وحان سيقا أخفيها ساعد قيامها قرنت إلا كالزولي أي أصلب عنها الخفاء إن كسيب قرنت أيام بسجا ومعنى محينغن يعني إن بناك بلا صور يقو أي دعضه إن أي دعضه أي صور ظاهرة ساعد قيامها محانا قرنت اللو قسيبي وبناك الله صور ديقي وقيامه اللو ردي لتجزاء إن لابال مريا قيامه اللو ردي وقرنت يوحى صور دنبا لوغا قادي وبناك الله صور ديقي إن لابال مريا كل نفس بما تسعى نف كستو حي سميستي سي لو اوال مري ساسا قرنت لوغ زوليا وافعا سلبيو معنى كلن و جراء ان الساعه اتيه اكاد وحانسغا اخفيها عن نفسي ساعد الى نفتي اذا انغو او يعني الهي وحولي انغو الهي يا ربي نفسي اذا ان كقريو ايان سغا ساعد قيامه مبالغه في إخفائها كحيل ديراشو سيدان وحيل ديران أي مخلوقات إنان كقريو وحان أدوادي إنان نفتي دحتا كقريو يعني إلهي نفتي سكما قرينا لكن وحوى ابن آدم كسوء هذا الله هيا إلهي سلوب كاسو كالونا لحد وسيد حديث كي أها أوكال حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه وتدوض عرش إلهي هرسني سوحا كمدا ورجل من أخفى صدقته صدقتي سيقري تصدق بصدقة فأخفاها ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه إلى بحديث أيسن كأغان وحملكت أي بحنس وحل دراش الله وحل دراد موية ملكت أي بحنس بحدي وقفت جلك أي وحوك ما قريك فرت مرك مبالغة لو لجده قرن عادي وإله نفتي سساعد وكقرن أيه لو لمجده ومعناها سوكالي ومرك وحن نقول أكاد وحن سيغا أخفيها ساعد قيامها عن نفسي إلان كقريو سيغا أن وحيل ديران أي مخلوقاتك إلان كقريو محا ساعد قيامها لو قرنها يعني ابتلاء يا امتحان هالي وحي امتحان اللي ما كشفوه والا قرية امتحان كوالا الدبولة مدام ددكي للربوه النتائج كودي يوحي أي عمل فلان إلا صوبا لغو ساسا الله قرنا قيامة لترزاء أي الله قرن إلا أبال مريو كل نفس بما تسعى نفكسته وحا أي عمل فشي أو السميسي فلا يسدنك يوسن كاجيدين أو يوسن كاجيدين عنها ساعدها أسحق إذا إنا تشقيسته وساعدها قيامها ديار قروسه من روح يوسن كاجيدين روحا سو لا يؤمن بها ساعد قيامها وان رميسنين او تبع هواه نفتيس وحي جعشهين اسكراعي هوديس اسكراعي او فتردا شلوضي مركاس او فتردا شلوضي او نارتي كل حلاك سمي بهشاس نارتا كل شلوضي او كل عي روحا سيوسن كاجيدين الهي سبحانه وتعالى مركو شاقي ساعد قيامها اللو ديار قروبه هذنا الهي وحو شاقي وكدقي قرناء الصور الذين يسدونك عن الاستعداد لها قفك صاحب كحن والله يابو إن أكاجيديو ساعدا سيناد الديار قروش اسكجر ويقف حنو صاحب أتكلمين يسد وساعد قيامها بأنهم يسنين وحي نفتي سجع الليدنا اسكراعي
oo marka hadaad saa yeesho qofka aad raacdo oo hadalkiisa aad qaadatid naartaad ku shalwanayso, ruuxa naartaad ku dhicay. Wamaa maxay baa tilka taas ay tahay biyamiinika midigtaada xaal ay ku sugan tahay, yaa muusa muusow, weli waxaa socda hadalkii ilaahay uu la hadlayay nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam. ilaahay wuxuu leeyahay waxa midigta kaaga jira oo midigtaada aad ku haysato maxay tahay? ilaahay wuu ogyahay subxaanahu watacaala ul inuu ku hayo midigta nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la rabaa tadriib in lagu siiyo oo lagu tababaro hadhow sidii yacni kuwa saxarada ah oo fircoon uu keensan doono siduu maaragtaahay mucjizada ugu soo muujin lahaa si hadhow uusan u baqin ayaa lagu sii tababaray oo laleeyahay usha dhulka ku dhufo. Wamaa maxay baa tilka taas ay tahay biyamiinika midigtaada xaalay ku sugan tahay, yaa muusa muusow, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi muuse, hiya iyadu casaaya ushaydiw, waxa midigta iga jira waa ushaydi, atawakau waan ku tukubaa calayhaa ushaa dusheedaan ku tukubaahon ku socda markaan socona iyadan cuskada, bimacnaa actamidu calayhaa fi lmashi socodkan ku cuskada, wa ahushu waan guraa bihaa casadaas ushaas calaa qanamii arigaygan ugu guraa caleema waan ku shabiyaaw, oo geedka aysan gaaraynin ayaan caleemaha ugu soo shabiyaa, laantaysan gaaraynin ugu soo jebiyaa usha si ay caleemaha u daaqaan, waliya anigana waxaa ii sugnaaday fiihaa usha dhexdeeda ma'aaribu danana waan ku leeyahay usha dana kalena way igu jiraan danahaasoo ukhraa kale, oo inaan ku soconaayo oo arigaas aan caleemaha ugu soo daadinayo mooye dana kalena waan ku leeyahay, oo danahaas waxa weeye yacni bahallada oo kale inuu isaga difaaco oo isaga dilaayo inuu maaragtaahay godadka iyo meelaha maaragtaahay uu isaga ilaalinayo, ma'aarib fara badan iyo masaalix fara badan ayaa ku jira usha. Qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaalaa, alqihaa bal rid oo dhulka ku rid usha, yaa muusa muusow, waxaa lagu tababari mucjizadii hadhow siduu u muujin lahaa oo markuu fircoon iyo qolada gaalada hortooda uu istaago si uusan u baqinaa mucjizadii lagu tababaray nabiyullaahi muuse, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaalaa, usha bal dhulka ku dhufo, fa alqaahaa waa riday ushii nabiyullaahi muuse, fa idaa waqtigaas hiya ushii xayatun waaba abeeso, abeesadaasoo tascaa soconaysa, isla markiiba idaadu waxay tusinay mufaajaa, idaadu macnaheeda mufaajaa wey, yacni isla markuu tuuraba si degdeg ah ayay waxay u noqotay abeeso soconaysa ushii, waa mucjizo, waa ul caadi ah dhulka markii lagu dhuftana ilaahay xikmadiisa subxaanahu watacaala awooddiisa waxay isku bedeshay abeeso. qaala wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala, khudhaa qabo, abeesadan soconaysa qabo, walaa takhaf hana cabsani, gacanta ku qabo ha ka baqin, waa lagu sii tababari hadhow si mucjizada markuu muujinayo uusan u baqin, sanuciiduhaa waan celin doonaa ushaan, waan celin doonaa siirataha ushan xaaladeedaan u celin doonaa xaaladaasoo al-uulaa ee hore, xaaladeedii horey ahaan jirtay oo ulnimadii caadiga ahayd ushaasaan dib ugu celin doonaa ha ka baqine qabo. wficlan sidii u qabtay nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam markuu gacanta ku qabtana ushii caadiga ahay noqotay ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala. marka waa ta'yiid iyo qalbigiisa lagu xoojinayo mucjizadaas weyn ilaahay uu ku ayiday subxaanahu watacaala. wadmum udun yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga xaggiisa udun, yacni waxaa loola jeedaa kilkisha hoosteedaa loola jeedaa garabka, kilkisha hoosteeda geliyaa loola jeedaa gacanta, takhruju way soo bixi gacantu baydaa'a xaal ay tahay iyadoo cad, wadmum udun yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga udun, yacni garabka dushiisa saar loolama jeedo, taxta aljanaaxa loola jeedaa, ilaadan waa bimacnaa taxt, ilaa janaaxika bimacnaa taxta janaaxika garabkaaga hoostiisa geli way gacantaada, markaad gelisid gacantaada midigtaa garabkaa hoostiisa aad gelishid ilaahay awooddiisa subxaanahu watacaala, takhruju way soo bixi gacantu
baydaaha hal ay tahay iyadoo cad oo nuurayso iftiimaysa, min ghayri suu'in xumaata la'aanna u cad. Maxaa yeele caddaan xumaataa jiro baras ah, caddaan waxaa jira baras ah oo xumaata ah oo xanuun ah oo jirro ah oo laga argagaxo. Marka waxa weeye waa nuur rabbaani ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta uu gelinayo, sidaas awgeed yacni gacanta halkaa geli waxay soo bixay iyadoo nuurayso cad oo wax ceebana aan lahayn. aayatan xaal ay tahay gacantaas iyaduna mucjizo, mucjizadaas oo ukhraa kale waa mucjizo kale iyaduna oo u shiimooye mid kale ee labaad. Allah subxaanahu wa tacaala aadam wa jalla.